wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo mas'uuliyiinta xafiiska Taiwan ee Somaliland ayaa maanta ka shiray iskaashi dhinaca caafimaadka oo labada dhinac iska kaashanayaan gaar ahaan bilowga barnaamij lagu daryeelayo hooyada iyo dhallaanka. sidoo kale mas'uuliyiinta Taiwan waxay wasaaradda caafimaadka ku wareejiyeen qalab caafimaad oo ah kuwa koronaha. wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Umar Ali Abdullahi Bede ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda shirkan. shirka maanta waxa laga wada hadlayay oo lagu falanqeynayay mashruuc la xiriira hooyada iyo dhallaanka oo dawladda Taiwan hay'adeeda u qaabilsan horumarinta dibadda ay fulinayso. mashruuca waxa ka wada shaqeynaya wasaaradda caafimaadka oo iyo isbitaalka guud ee Hargeysa, isbitaalka Kaohsiung ee dalka ku yaala Taiwan iyo hay'adda u qaabilsan dalka Taiwan horumarinta afarta ee dhinac buu leeyahay. heshiiskaasaan maanta laga wada hadlayay, la falanqeynayay, la eegayay ujeedooyinkiisa uu leeyahay, la isla eegayay meelaha laga fulinayo. mashruucaasina kulli bilowga u horeeya wax laga fulinaya gobolka Maroodijeex. mustaqbalkana waxaan filaynaa in gobolada kale dalka la gaarsiin doono. mashruucaas waa mashruuc aan aaminsanahay inuu wax ka bedeli doono tayada adeeg bixinta hooyooyinkeena oo ay ka helaan xanaanooyinka iyo isbitaalada. dooda maanta halkan lagu yeelanayay oo iyadoo la isticmaalayo nidaamka internetka waxaa laga doodayay sida mashruucani uu si wax ku ool leh uu fuli lahaa. waxaan ka mahad celinaynaa in markii afraad aan maanta ay nagu wareejiyeen qalab caafimaad. maanta waxaan kula wareegnay 3,000 oo ah muxuu ahaa qalabkii baaritaanadii COVID-19 oo ilaa 3,000 qof lagu sameyn karo. hore waxa uu keenay qalab kala duwan oo maas bay keeneen, dawooyin bay keeneen, waxay keeneen qalabka lagu baaro dadka xumada lagu eego iyo qalab kale lagu maarmaan oo xanuunka la dagaalankiisa. aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. waxaan aaminsanahay waa bilow wanaagsan. wakiilka Taiwan ee Somaliland oo isaguna warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Somaliland ay ka caawin doonaan barnaamijyada dhinaca caafimaadka. And President He especially has high expectation on the healthcare cooperation with Taiwan, and he would like to take care of the Somalilanders. And I think the visual meeting is on the way, and very soon we are scheduled to sign the implementing arrangement. maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaarkaaga Somtel? haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheer ayaad ka faa'iidaa. ma ogtahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'iidi karto? ma ogtahay inay Somtel bilowday abaalmarino cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobilo dhammaan shirkadda Samsung ah, account lacagi ku jirto oo banka dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hoteelada Damal, iyo weliba 10 gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000. intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa. waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal, ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guuleystayaasha. si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.